dhammaan baxda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeyaba aad iyo aad baynu u mahadnaqayna hawsha qaranka u haysaan. Hadal badan geli maayo, waayo waxa la yidhaahdaa ninkaa dheer ah wax lama tuso, nin kala aqoon badanna mar haddii waxbarashada halkan fadhida oo hadal badan iyo tabaasi geli maayo. Qorshihii la keenay ee doorashadii xisbiga